ciidamo gadoodsan ayaa la wareegay xarunta wasaaradda gaashaanniga kadib markii ay sheegeen inay ka cabanayaan mushaar la'aan haysata. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Maxamed Deeq Macalin Mustaf. Wararka aan ka helayna xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in ciidamo gadoodsan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay la wareegeen xaruntaasi. Sida aan wararka ku helayna, ciidamadani gadoodsan ayaa ah kuwa aad u badan oo wata gaadiidka dagaalka, waxayna xireen qaybo ka mid ah laamiga warshadaha, gaar ahaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamadani ayaa diiday in laga soo baxo ama la galo xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxayna ciidankani sheegeen in ay ka gadoodsan yihiin mushaaraadkoodii oo aysan helin dhowr bilood, ayna doonayaan in ay helaan xuquuqda ka maqan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa horey u sheegay in ciidamada qalabka sida la siiyey mushaaraadkooda tan iyo intii jirtay dowladdiisa cusub, waxaana hadalkaasi ka gadooday ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaan idin sheegayaa kow, horta mushaaradii laga soo bilaabo January ilaa maanta inaan bixinay, horta ilaa April inaan bixinay anagoo bili bar joogo, hadday noqoto ciidamada qalabka sida iyo hadday noqoto shaqaalaha rayidka ah, waxaan idin sheegaynaa in aan sharafkii iyo karaamadii Soomaaliya soo celinay oo meel alla meeshaan tagno wixii aan u sheegano ee leeyihi nacam waaye waa idinla qaadana. Waxaan idin sheegaynaa inaan keenay dowlad wanaagsan iyo wasiiro technocrat ah oo runtii aan siyaasadkani ku xirnayn shaqada u carfisan aqoonteedana leh. Waxaan idiin sheegaynaa in aan bilownay wada shaqayn, inaan bilownay wada shaqayn hay-adaha monitoringka World Bankiga iyo maxaan ku raahdaa IMF, oo aan hadda ka wada hadlayno in wax alla wixii ahaa deeman nalaga cafiyo. Gadoodkani ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ballan qaaday inuu bixinayo xuquuqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagana looga baahan yahay inay gutaan waajibaadkooda. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.